خلاف كستا مشكلة كستا أو أي سو مرتي مجالدان وحي هيد مد معلول أبورتي مد أبن حما أبورتي مد صعد كي أي نولوشي ماشي كسرت يعني أنت عايز ينقو في اللادان أو danaheen aan garanno hadii aan reer banaadir oo mid ka boosaas ka soo carooday iyo kan bay dhaba ka soo carooday ayaa mid ka jubbaland ka soo caroodaba oo san halkaan ku carab baxsan oo anaguna aanan u sacbin ayaan la karba oo aan garanno ayeheen inaan garanaal hadii mid kasta oo fidna hanbaarsan oo meelahi oo ka tabanayay yaani tabashada siyaasadeed ama wax saasa uu ka soo togo oo halkan kuugu yimaado oo kugu dilaaco adigu aad u fududeyso xumaantiisii iyo mataqaanaa dhibaateyntiisii dhibka adiga unbuu kugu dhacayaa caruurtaadu ku dhacayaa guryahaagu ku dhacayaa danahaagu hor istaagaya marka waa inaan danteena garanno aan u soo jeedno amniga iyo horumarinta bulshadeenna waa inaanan ka gorgortamin nolosha bulshada iyo shacabka ku nool gobolka banaadir biidin illaah waxba nagama quseeyaan dood siyaasadeed waxba nagama quseeyaan yacni isqabqabsiga waxba nagama quseeyaan isjiijiidka mataqaanaa ka jira gobollada magaaladeennan isjiijiid iyo waxaasu kama jiraan way xasiloon tahay waa inaan xasiloonaantaas aan ku hayno oo aan ka shaqayno isku xirnaanta iyo horumarka bulshada tilmaamaha aan bixinayno ka maamul ahaan waa midkaas haddii bulshada gobolka banaadir ayaan sidaas noola fahmin oo ayaan garabkeenna taagnayna ma xaqiijin karno rabitaanka iyo himilooyinka ummadda ku nool gobolka banaadir ballanteennu waxay tahay ciidamadeenna ammaanka oo aan garabsanno oo u taagan inay amnigeenna ka shaqeeyaan inaan garab ku siino nadaafadda bilicdhiska horumarinta bulshada inaan ka wada shaqeyno annagoo isku duuban intaas ayaan dardaarankeenna ku koobaynaa biidni illaah hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.